السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كسؤال هو سان تكنولوجي وولاركن عبد التعيز مركز ليجي مقالسة ما أنت مقال كي كان واحد كقال دونا 10 كيني صدحات يكون صعب صنع مقال هيك جنتا أما واحد أو واحد أفكار قال دول هذا فيديو ديتين أي واحد سوق عشان دونا بروجرام كيني استعمال كني وندر شير في المرة مركز أنا هل كنت هاجنا هاي ما أنت مقال كي كان واحد قال دونا سيدي لو سوق ليا مقاله sida sawirano kale iyo muqaal iyo codad sidaas soo galisa programka ama qabka loo yaqaan import files ka marka dhowr hab loo soo galiya ee kow inaad doorato file doorato ka badi aad ka sii doorato import media aad ka sii doorso import media files aad ka sii doorso marka waxa soo qaadansa marka intaad u baahantay marka tusaalaha kale intan ba ku tijaabinaa dhammaan muqaalada oo dhan baad leedahay marka ay soo qaad marka muqaalada ma ugu talagalay inaan ku test gareyno kow haddaad u baahantay hal muqaal muqaalka doon sida ayaad kali garanaysa haddaad u baahantay dhammaan muqaalada oo dhan waxaad leedahay ama file iska xagga inagu jira oo dhan waxaad leedahay control a haddii kalena waxaad dooranaysaa adigoo control haya inta muqaal aad u baahantahay marka waxaad intaas ta post imaan kartaa marka waxaad leedahay od miman markaad leedahay sida taasi inuu soo geliya step labaad inagoo halkaa joogna ayaan dooranaynaa control iyo i marka wuxuu inoo gudgeynayaa meesha marka location kibaad soo dooranaysaa sida tan oo kale iyadanaysaa sidoo kale isticmaalaysaa kabacdi waxaad leedahay open habkaasna waa loo soo qaataa waxaan eegi danaa haddana stabta saddexaad ee loo soo geliyo faylalka ama muuqaal ha noqoto ama sawir ahaan noqdo ama noqoto codad taabanaysaa halkan aan joogno dan waad kili garanaysaa already marka waxa soo qaadanaysa dhammaan faylaskaad u baahantay oo dhan kabacdi waxaad leedahay open saddexda hab ayaa loo soo geliyaa ama noqoto muuqaal ama noqoto sawiraan ama noqoto codba ama muusig waxa doonta aad marka saddexda hab baa loo soo qaataa waxa muhiim ah inaad haysato programkan laftiisa aan ku shaqeynayno loo yaqaan Wondershare Filmora haddaad haysana inaad muuqaalka tan aad daawato wax badan ku tarmeysa laakiin waxa muhiim ah inaad wixii daawatay aduuna bal laftigaaga isku daydo aad iga dambe samayso muuqaalka tan aad ka faa'iidaysato runtii ayaa wanaagsan aan ku rajaynayaa haddii aad dhamaysato course-kan inaad noqon doonto video editor adigoo samayn kara muuqaalo runtii aad u qiimo badan runtii fadlan haddii aad nagu soo cusub tahayna nagu soo biir oo ku mid noqo daawadayaasha Sun Technology oo hel muuqaal kasta waa soo gelino mahadsanid.